بسم الله الرحمن الرحيم خطبتي ugu dambeysay loo galo u jeediyay madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa ku jirtay aynu isku dayno inaynu isku tiirsanaano marka hadda isku tiirsanaantii bay ka mid tahay koobi sidoo ka dhismay ee wasaaraddu miisaaniyadeeda ka dhistay horta mahadnaqa koowaad ilaahay baa leh alxamdulillaah rabbil caalamiin mahadnaqa labaad waxa leh cashuur bixiyaashii bixiyay lacagtaas ee cashuurta laga qaaday madaxweynaha Soomaaliland oo nala ogolaaday iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud oo ogolaanshihii in aanu line items miisaniyada oo wax loogu tala galay hawlo kale aanu dhaahno hawlaha kale wax ka muhiimsan meelaha aan iskuulka lahayn nala ogolaaday waa miisaniyadu waa sharcigaana waa inay processkii marto hadii la doonayo in meel tusaalahaan dayactirahayd in loo bedelo dhisme ama meel tabaashir ahayd loo bedelo dhisme 700 baa sanadkii hore oo degsiimo degan yahay ba iskuul lahayn imika laakiin 600 bay noqotay 100 waynaga sanadkan ka sharray dhisnay sanadkan waxaan isku dayeynaa in 200 inaanu gaarsiino hadana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaa sekondariya jiray kuwaana waxaan maanta laga bilaabo waxa la yiraahdaa dugsiga hoose dhexe sare ilaa la diiday baa dhismo dugsiga ku dhigan karnaa marka dambana jaamacadaynu ku dhigan karnaa marka waxbarashada inagoo tiradeedii saa kor u wada baynu tayadeedana aynu xoojinaa muwaadiniinta reer Soomaaliland lacagtii cashuurtii bixiyeen inta soo dugsi oo gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kamid laga dhisayo oo haddana halka ka soo bilowno liisku runtii aad buu dheer yahay dugsiga duruqsi oo la dhisayo dhowr fasal laga dhisayo dugsiga garadag dugsiga xargaga dugsiga bixin dhalaax dugsiga mandheera oo isna fasal lagu darayo dugsiga balacabane dugsiga ceelcaanood oo isagoo cusub dugsiga Ismaaciil Yunis dugsiga aadan abakor iyo dugsiga tuulada shulke dugsiga biyashiinaha isna lagu daray fasalo dugsiga balliga cas dugsiga sayla bari dugsiga higlaale weerarta ina cunaaye darbi dawan oo isna sanaag ku yaala dugsiga shumux laflamood hunduli oo Hargeysa dugsiga Gorayacad dugsiga Qarmaji Salaxley degmada Salaxley iyo degmada Bilgoodleena library laga dhisay ardayda wax ku akhrisato iyo dugsiga Sarmaanyo oo dugsi sare cusub laga dhisayo dugsiga Masalaha Gorod oo isna dugsi cusub laga dhisayo oo gobolka Togdheera waxa inta dheer marka madaxafkii Berbera iyo dugsiga farsamada gacanta ee magaranayay aad cadeeye waxaasna waxa laga maalgeliyay cashuurta qaranka haddaynu cashuur badan bixino waxaynu kordhi doonaa in adeegyo fara badan xukuumadda noo dhisto marka fariinta ugu weyn muwaadiniinta halka ugu dirayna waxa weeyaan xukuumaddan hogaamiye mudane Muuse Biix Cabdi cashuurtiini iyo qarankii lacagta ku bixiseen ba kaydisay kadibna waxa lagu bixiyay marka adeegii waa lagu bixinaya dugsiga hablaha Boorame oo la balaariyay dalay quruxsan dugsiga leedahay magaalada ku yaala daracase hulka magaalada leedahay iskuul laga dhisay sidoo kale bulshada gobolka Salal oo iyaguna iskuul magaalada gobolka Awdal guuleed wanow mid iskuul dadku dhisteen isna iskuulada kamid ah marka waa iskaashi xukuumadii oo cashuurtii bulshada ka dhistay muddo dheer tan iyo intii aynu dawladnimada casriga ah iyo gobonnimadaba helay iyo waqtiyadii ka dambeysay iyo intii Soomaaliland aynu la soo noqonnay madax banaanideena 1990kii ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dawladeed inta badan waxa iskuulada laga bixin jiray dayactirka iyo jiingada hadii ay ka tagto oo kala ama dabayl ka qaadaan miisaanta kuraasida furniture waxyaabahaas miisaaniyada dawladda laga bixin jiray laakiin dugsiyada waxay noo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay'adaha ayaa naga caawin jiray oo naga kaalmeyn jiray ama badeeq bixiyayaasha kale ee dadka qaranka bixiye duwalka shisheeye marka maanta waxa Ilaahay mahadiya in markii ugu horeysay cashuurtii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland 31 dhisme oo waxbarasho oo u badan dugsiyo iyo librariyo laga dhisayo miisaaniyadii dawladda waxay muujinaysaa sida aynu ummad ahaan wax u qabsan karno muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinayaa
inay qarankoodana ku kalsoonaadaan cashuurtoodana bixiyaan waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagana ka go'an tahay inuu waxbarashada gacan siiyo oo wadankuna uu horumar ka gaadho sida madaxdiiga horeysay oo sheegtay maanta waxaynu dhagax dhigaynaa 31 dugsi oo ka mid noqon doona goobaha waxbarashada qaranka 31 ka dugsi loo dhisay inay dugsigii marka la dhiso laga faa'iideystaan la doonayaa in ubadkii la keeno baa la doonayaa in baahidii dugsiga inuu dhisnay nagaga hadho ayaynu u baahannahay dugsiguna marka la dhiso in wasaaradda waxbarashada oo qura lagu haleeyo la yiraahdo wasaaradda waxbarashada dhistay oo waka maaha waa in bulshadiisa baabusho ardaydii dugsiyadii keenaan waxbarashada halka ka unkanto